qatale wan milyanna waa la rabaa, wandeyna waxaa la rabaa inaa wan milyan la gaaro walaalkii, oo fuyuus badan la helo. Marka aniga naftirkeyga talaa iga wareersan ya waxyaabaa xun, maadaama wan milyan lagu helay sadaqada amaan gibka dhahab ya wax ifiirsanaya ma leh. Markii abbahaa muusoo waaye waan ku muusoo degtay abtish, waxaan ku sheegaa abbahaa sadaqada ha dhaafin sababtoo ah haddii adduunya aad rabtid waxa waaye adiga shukumaan qaada isfeedfeed adaa waaye abbahaayo. Haddii aakhira aad rabtid oo wax uun beri meel kuu galaaya aad rabtid oo raasimaal eh abbahaayo ma joogtido. Waa ujeedin waxaan ka naxaya male, waxaan cunaleen rawaa abbahaa ma imilisin, waa isoo bedeli. Runaanta heesta asqaadi CK waxyaabo badan guryaha way gilgishi, saraha waa gilgishi, muqdisho laftirkeed waxaa dhaysaa hoowii maaluu duqeeyey. Heesta CK sarihii duqo oo qadiimiga ahay oo Shingaani iyo Xamarweyn iyo waa isku soo mashuuqeen heesta ay la yaabeen waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta maalba oo joogtiin soo dhawaada isdibeqsiq zixbeqtelix zixbeqbelix imrusa sheekada mama miya master CK awow madax wadan ninkii ii bixii waay maanta anigana madaxeyga. Waa ujeedin waxaan ka naxaya male, waxaan cunaleen rawaa abbahaa ma imilisin, waa isoo bedeli. Arin yaab lehaan ii sheegi rabaa maanta. Waxaan rabnaa asxaabta inaan ka hadalno videoga heesta saaxiibkeen ee CK oo aniga naftirkeyga madax wadna ii bixiyey. Ha ahaatee maadaama hees laga hadlaayo adna qaab hees inaa u ekaato waay, wax kasta qaab is leeyahay. Runaanta heesta asqaadi CK waxyaabo badan guryaha way gilgishi, saraha waa gilgishi, muqdisho laftirkeed waxaa dhaysaa hoowii maaluu duqeeyey. Heesta CK sarihii duqo oo qadiimiga ahay oo Shingaani iyo Xamarweyn iyo waa isku soo mashuuqeen heesta ay la yaabeen waaye. Ee magiciisi qaabka ay heesta tahay RCKU wixii ushi bareed oo la khiqeelinaysi walaalkee, saaba ahayd lugtood ku dhegan tahay anaa yaabba kaas ajar waa dhaafi war waxaa dhihisaa ganjeel miya mise waxa waaye ee magiciisi shub waaye meesha waa la yaabi. CK waxaas rabaa runaantii dadkii ayaa ku kacay bulshada Soomaaliyeed, dadkana waxa waaye ilaalo lagu dirsanay. Markii arkaan heesta CK soo qaaday lug haayaa layidhi ama calool haay, lugta ashaaya markii ay arkeen dad badanaa bururi, dad badanaa kharasta ku kacday, wanay dalbadeen xataa saaki, wanaa la khilkhilooya xaafadaha, waxaa la rabaa inaa laiskaga dejiyo kharasta ku kacday dadka. CK heesta soo qaaday marka mish macquul mish macquul ay dheen dadka qaarkood. Hase ahaatee CK waxa istaagaya aniga mowqifaan leeyahay ii rajo, rajadeeda inaan ka mir dhaliyo waay, mowqifkeyga inaan meel aan saara waa istaagaya. Okay, mowqifkaaga nuucee waay, guduud miya buluug miya cagaar miya, taas ee magiciisa qofka ay khuseysa. Hase ahaatee annaga maansan maadaama ninkaas saaxiib khiima qaaya agteena kaleh as yahay, waxaan rabnaa dadka commentiga ka bixiyey khalad iyo sax tii ay tahaybo qof walba og allana waa og yahay. Laakiin CK saaxiibkeyga waxaan leeyahay horti ko waxa waaye adiga waa fikirtii, fikirkaagana maasha allah waxaa rabtaa adduunka inaad la tartanto. Laakiin ogaa waxaa ka dhalatay walaalkay Soomaali dacis la-aan soo ordiso oo odaxna ay duri karto. Hase ahaatee horumarka noocya badanas naqdaa horumarka, mid oo waxaa jira adduunye ah iyo mid waxaa jira aakhira ah. Hase ahaatee kii adiga aad doorati qofka shaqsigiisa ku xiran tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo adiga waxaad tahay
ama dadka ay u qeelinayaan nin ummadda ay jeceshahay, nin dad badan ay ku xiran yihiin, laga yaabo dad badan oo adiga kugu daydo walaalkii, in ayagana oo aniga hadda shikili-shikiliga hadda madaxii aan u soo biyi, waxa waa hees inaan qaadaan rabaa, hees cusub ammaan soo saaraa bo anigana oo magaciisii gebirta iyada dhan madax la saaranayo, ma fahantay? Marka beela heesta la dhaho, run ahaantii heestaas hees waa iyada, hees waayo oo meeshii ku habooneed aad dhigti waayo. Hase ahaatee, adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka taxadirtid maxaa kaaga imaan kara heesta. Xali dhan dadaa ku dhifraay heestaada, waxaan ku dhahay ma maleyn kirtidaan ku dhahay. Marka adiga inaad ka fikirtid waaye, dan adduunya iyo dan aakhira ma iigu jirtaa? Awoo haddaba anaa ii soo gelin, hadhow waxaa dhahaysa abbaha shiikha iska dhidhigood saamiya, may anaa ii soo gelin. Laakiin waxaan rabaa walaalkee, annaga horta koo hees ma soo dhaweyn, hase ahaatee saaxiibkeena mana maadaama aad tahay, ama waa ii sheegtay inaad Kenya aad aadaysid, aad rabtid ka bacdina inaad gilgisho adduunka oo dhan. Maanta laakiin waxaan u layaabanay adduunka markii la gilgilaayo, wanaag iyo diin iyo islaamnimo iyo camal suusan iyo muluu gilgili kara miyaa usiga? Kabacdi waxaas rabaa markii asgilgilaayo adduunka, laba siyaaba u fudud. Horta siyaabaha oo xagga diinta waa la cusleey, waayo gaaloo dhanna cadow ku ah diinta. Siyaabaha kale jidka markii la maraayo khariira dashishlis isdubluqsaqbaqtumbluq, jidkaas markii la maraayo waa fududdahay sidii markaas horumar lagu gaaro. Laakiin jidkaas ogaada waxaa yaala odxaa yaala, waxaa yaala oo kale maxaas ahaaye boosaneera fatahasan, waxaa fatahasan ee magaciisa dhiiqaa taalla, waa hoos xabsiyada hoostooda waa jidkaas. Dhinacaan kale jidka yaalana waxa waa inaa haddaynaa sawiilan aayadda leedahay imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay jidka waa sheegay, adig taas rac ama tan rac aday ku taalla aluu dhahay. Ha ahaatee jidkan kale horta koo maanta waxaa umalaysaa Soomaali dhan jidkan kale inay aadeen, jidkan waa ka fudud yahay jidkan kale. Jidkan diini iimaan iyo islaam waay, waa culus yahay, naftana waa u culus tahay. Ina nafsa la amaaratun bisuu alhiri, waxyaabaha xunay ku fariisaa nafta iyadoo kaaga dhigaysa wax qurxan. Marka jidkaanaa ku soo heri, jidkan kuntada haddaa furta ama ay isqaabiso, ama naag shikili shikili adkaanta beer aad ka soo dherjiso, naag naag leh waay, nisaa nisaa, walaa carab walaa jinsi walaa ameerika walaa soomaali walaa wax, naag naag leh waay, alfidna fidna leh waay. Ha ahaatee gaabe muuse aan ku siiya walaalkeegiyo, jidkan inaa horumar lagu gaaro dadka way la adag tahay, hase ahaatee waa fududdahay markii si fiican loo taxadiro loo fikiro. Ninka jidkan rabo oo siraadal mustaqiinka, wax kasta waa ka fudud yahay. Rabbina waa ku fududeenaa wax kasta, camalka saalixa lagu fududeenaa, salaada lagu fududeenaa, wax culeysa lagu adkeena. Jidkan oo isharguufooga ah, isshabiska ah, asagana waa macnaha nafta waa loo fududeenaa laftirkiisa, salaadii culays laga saaraa. Marka lama jid lee jirtaa, ma fahantay? Ama jidkan ama jidkan. Warkeyga waa fahanteen, waa umaleha. Saaxiibkeyga siki maansan haddii inaa anaga waa u dacihina, horumarkiisana aad iyo aada u jecelnahay. Hase ahaatee walaalkee, maadaama aad tahay dad anaga qof kasta ma ka hadalna, maadaama aad tahay qof bulshada ani waxaa ila wanaags, maadaama aad tahay walaalkeyga isdibiq dibilq zaqdaqtuuq jambilq zibaqbaq laqbu bacbac butluq bubaqbaqbu bubacbaclusbu, maadaama aad tahay
waxa waay dadka macalkina adigana hiiki kanya ay soo binaay marka taasa waxaan u leeyahay aniga maxaa tala ah 1 million waa la rawaa wendeena waxa la rawaa in 1 million la gaaro walaalkii oo fuse badal la helo marka aniga naftirkeega tala iga wareersa ya waxyaaba xun maadaama 1 million lagu helay sadaqada aman gibka dhahab ya wixii fiirsano imale abu hayo hadii adiga laakiin sadaqada aad dhaaftid hallo iimaankaaga iyo diintaada iyo dadkaaga iyo seeri sadaqada wax muuqda hadda ma arkoos marka abaha musuway waan ku soo degtay abtish waxaan ku sheegaa abaha sadaqada hadhaafin sababtoo ah hadii adduunya aad rabtid waxa waay adiga shukumaan qaada isfeedfeed adaa waay abahaayo hadii aakhira aad rabtid oo wax uun beri meel kuu galaay aad rabtid oo raasimaal eh abahaayo ma joogtido markii lagu qabto oo sagaraadka ku imaado awoontada maxay ii dhashiyaan kaa imaahayd maxaa ku geliyay marka dheef adduunyo ma aakhira ku doonahay walaalkii abaha taladaana tala wanaagsan walaalka hadda adduunyaan jooga aniga waa saaxiibkee buufla meeshi youtube isku suubsado xasiir dad muu shaqeeyay war waxaan ku leeyahay durdur iyo asxaab kale ee ishaahaysta 24 saac war waxaas oo dhan maxaa u sabab ah fuse-kan waay furuq adile farax waay fuse-kan call cab shaleema africa fuse call ku cabi jir aniga waa arki jir ha ahaatee markaas dan weemi ii geli jirin laakiin haddii markaas aan sasabi lahay maanta fuse ficinaan heli lahay calal cumuum waxaan ka wadaa maanta nin kasta waxaas rabaa inaas youtube as furto youtube-kiina waxa waa wax xun leh wax lagu helaa wax fiican wax ma lagu helaa saaxiibkii hadda ck waa kana maasha allah waa iska barakeysnahay hadda waxaas rabaa tilaabo horumar inas qaado eh 1 million one day views inas helo oo dadna waxay la'yihiin 3,000 views cawadii dad dhafaraa dilyaha ku dhahay qaarkooda ku dhahay habarta iyo adooga aalmiita ku jira haye meeqa fiirsat meeqa amrooya meeqa sabskaraaba iyo darsan haye wallahi saa haddii taa aan sheekhnimada waa ka baxayaa waa isqaabina wax i fiirsan weyba ma leh yaa maya abaabo culugiya tutugaada wax dad abaabo isqaabin waa ku tuga hadii isqaabisid oo aanu dambi waaye may waraa i celcelili waraa meesha baasada waxay ku kordhaysaa inaan isfeedfeedo dharka la xoorto wallaahi marka youtube-kan muslimiinta inaa luuqada loogu talagalay muslimiinta kale waa taageeraan dadkooda ehelkooda laakiin soomaali iyo koo xaasi tahay waxay taagen markii isqaabi sii la may fiirsanin waxa waa dadka oo commentiga iyo sheerkan waxaan idhahaa ciqaab allah nii wurido idinkan may raalaha haddii nin inkaar way ordaysi may fiirsaysi waa nii ducaynaa se yeela marka waxaan ijiyaa ck haddii 1 million filinkiis aad gaarsiin leedeen maanta heestaa ma soo qaadi lahay waa may haddana ogaada jidka dad badanaa ku jira dad badanaa jidka ku jira oo dhahay ma koraan qaabinaa mise hoos anteenada maan soo bixinaa mise muufad keen fureenaa kow keen ku bilaabeynaa wax maan ku bilaabeynaa maacuunta kore mise maacuunta hoos waa nii tuuga dadkaas hala badbaadi walaalaas hala badbaadi arrin iyo sugaysa inaa issoo dharaami insha allah hal maalina hees ahadda koor isdharaami waa ligu ori ora waanadiinana waa khaati shiikhaan ba naqdi orodkii ordi shiikhaan naqdi balanbaalis hees oo bumbum la dhahaya sheeg heestee dii aan reaction aan ka bixi waa ligu ori shiikha aheed wacdiya aheed kanaa aheed khataato aheedad ii gashay ha ahaatee markiin toosin ma i fiirsaysi oseeye may waa iska toosnaada meeshaan ilaahay igu xafido waxaan ii sheegaa inta video aan ku kulmi doono master ck horumarkiisa waa soo dhaweynaynaa hase ahaatee dadka kugu dayanayana wax u qeyb saaxiib adna walaalkii iska fikir ee si fiican ee dhiiqada ama shaambada ama oomada
ama mooska ama cambaha uu taraarixin idinka oo fiidiyowda fiirsadan waxaad leeyahay fiidiyo kasta oo soomaali dhigta inaad fiirsatii isku day haddii kale dad badana is dharaami doona dad badanna waxay dhihi doona waa waa la nisee waaye arrinta arrin yaab leh waa arrin loo adkeysan kara ma aha arrinta youtube-ka oo ummadda soomaaliyeed lagu bahdilaayo.